السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. صومالي محمد ملك استوجبتان ويوتيوب بالخير أحمد جنالك بالخير أحمد سبسكرايب كلايقا ديب أم بان أسوه صولا من أرتي سبسكرايب انت أنا أقود بنين ضدكي أنا وحيا بحفظن كلام أخنين وآيذن كبادني ودبضن أسوه كايدا بيسي وحان كرا لقلنا مدداس عن إذن كم أخنين وحيا بيسك جرأة وقيت أنا كم أخنين هادو حاج على سنة مركلة ضدكي أني أنا ديب أولو مدونو وأني إيه حاج يوسف حايبرو وأنا مركلة تؤدي صولا بني كسولو een aad baan maasantahay een sida ay sheegtay xaajeedu muddo dheer baynu kala maqnayn oo imika muddo 5 bilood ku sii dhow ilaa 4 bilood meelahaas een asxaabtii nagu xidhnayd ee channelka Bilkhayr Axmed ku xidhnayd waxa la leenay dib aan idin ku soo noqonay een waa ka xunnahay inaan intaas oo dhan idin ka maqnaano een rutu waa waqti aad u badan een laakiin qalbiyadaan idin kala joognay een imikana dib aan idin ku soo noqonay farxad bay noo teeran maanta dib labadeedii oo wada jirna wada joogna inaannu halkan muqaal idin ka soo duubno horta ugu horeyn si guud ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada anaga nagu xidhan waxaan leenahay Ramadaan mubaarak Ramadaan wanaagsan bishii barakaysnayd baa lagu jiraa ee bishan hal laga faa'iideysto waa bil runtii runtii qaali ku ah ummadda muslimka ah meel walba joogto ciyaadaha la badiyo chaans fiican wey bishan laga faa'iideysto meel walba joogtaan Ramadaan kariim baan leenahay aniga iyo xaajeedii waa annagana ee Soomaaliyeen aad baan idin salaamaynaa hey wax badan aan dadka maqneen dadku hadda waxa inaga sugayaan waxyaabaha aan soo wadno maadaama wax badan ka maqneen waxaan umaleynaa wax badan inaan ahaa aan sidno waxa aan wadno iyo waxa aan dadka aan tusirabno bal u sheeg ee horta runtii soo dhawaada mar kale ee saaxiibadii hore een channelkan ugu xidhnaa ee Bilkhayr teamkeedii way naga xanaaqsan yihiin oo maleena way ma xanaaq qaraan waa bil Ramadaan hadday bil kale ahaan lahayd iska xanaaqaan laakiin Ramadaan xanaaq lama ogola waa ogeydo mar kasta oo aan staaska YouTube ka soo saarno waxaan ugu madadaalin dad soo qoraya aad iyo aad waxaan ugu madadaalin soo laabta intee ku maqan tihiin waa laydin waayay alxaasil waa anagana hadda waa joognaa badan idin soo wadnaa aad iyo aad runtii waxaan jeclaysanayaa dadka ku xidhan YouTube-ka Bilkhayr Axmed ee hore ula joogay inaan u mahadceliyo muddo dheer bay sugay oo noo sabreen saaxiibada gadaal uga soo biiri doona muuqaalkan daawan doona waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inay saaxiibadooda kale la wadaagaan share gareeyaan si asxaab badan runtii ay u arkaan kumitiga wixii talooyina iyadana halkaan nala soo wadaaga waxyaalaha xataa jeceshi inaan idin soo samayno fikrado badan ay dadku hayaan dadku fikrado badan bayaan oo fikirka anaga inta nagu jirta waxaa laga yaabaa inta idinkeedu ku jirta inay ka badan tahay marka fikradiina waad nala soo wadaagi kartiin waa tixgelinaynaa waa idin soo samaynaynaa anagoo isku duuban tiimkaygii waxaan jeclahay halkan inaan ka xusno tiim qaaliya oo runtii aan waqti badan soo wada shaqaynay isha kafarta Xamdi Axmed Cali Geesi Raxma Dheeman anigoo Bilkhayra sidoo kale anigo saxiibara asxaabtii runtii waa la kala baaday safaraa la kala galay qaarba meel bay jiraan saaxiibka Bongeysi aad baan u salaaminaa Turkigu jooga Xamdi Axmed Cali Muqdisho joogta aad baan u salaaminaa walaashii Raxma Muuse Maxamed Raxma Dheeman iyadana waxaa joogtaa wadanka Uganda saan malin somaliya Kambale caasimadaas ay joogtaa iyadana aad baan u salaameynaa sanad ka hor baan halka wada joognay sanad kadibna dhowr meelood oo kala duwan baa la kala joogaa adduunkaas saas saaxiibadeeda nagu xiran YouTube-ka iyo saaxiibada naftirkiisa waxaa lagala socda ruwaayado badan ruwaayada ay jeclaysanayaan aniga Bongeysi isha kafarta aan isdilaynay ruwaayada horta nafta naga qaadeen adiga xamdina aad noojilaysin sheeko jilaa calraan xamdi haa sekedi wiin haa xamsi ya xayba xamdi haa horta anigu walaalkii Bongeysi waxaa lahaa ruwaayada dad badan baan jecayl ku barnaan ya xamdi dad badan baan jecel ku barnay oo aniga macallimiin qaar baa hadda iga soo maray aniga dad badan ani Afgaangeys dad badan waxaan barnay shaqaasiga haa iyo mushkiladii dhawaa taa waxa la leeyahay waxa macna keenayni dadna wax asran bixineen Bilkhayr dadka qaar bay soo wadin jiray warniyo Bilkhayr iyo Geesi markay riwaayada jilayaan runne ka tahay waxaan horta Afgaangeysi maalin riwaayada ba qafto gudbisay inta dhagax ma dhagax horta anuu ka cabsaday Afgaangeysi uu dil roobo jugu dil roobo malaagoon ma aniga baan booj ugu dilay riwaayada asarta aniga naftiga qaadanay rabaahay laakiin rabaahada marba u galiyay kaliya laakiin aniga maalmo bidiri jiray ma marba u galisay taa markii dambe hor waayay daagilnaani markii korsi maalmo walba aniga bidiri jiray saaxiibka aad baan salaamayaa hadda baa geysi aad oo salaamayna Cabdi Waahid Cumar Cabdi Waahid tarnaat yalla macna ya yalla Cumar Cabdi Waahid aadan mid qaanan kaliya
وشك كله ما بنجلس يسود ده معناه عمر عبد واحد الله حقيقة والله ما قاعد صليرا لكن هدي ما أنت وندت كلي إنك هسال هذا السلام يا منك هسال ساي يا لا يا أبو يوسف محمود محمد خان عادة لا أنا وندت كله بايك ساي يعني واي ورحاي برا لو كساني ما يا حاي برا ناس تدوي لكن يوسف محمود محمد أهل الكلاس ميت كي يقعدن بعال كن أرتا دت كي أنا الكلاس كاين عصوا ده برا لو عاد أنا سلام يا دت بدن بان أنت هاد المقدسي أنت شوقي أولي برام شو مقدس شو كتالن تي أنا حاجي دي دينسكو براني دت بدن أصحاب ده يا قاركود إلمنتري سكول بريمري سكول كي هاي هاي سكول كي يجي أنا صوا ده قاعدة نيو مدو إسلاين أنا دي بسقو هلا برام شو كاسي المقدس شو عاد يا and صاحب ده يدي أرتا عاد بان سلام يا كلاس ميت كي أنا دت كي أنا حسوا براني إلى كلاس كي عاد بان شعلة معنا يان جعلنا أنا قبض دكتي أن إلا أحس بالخير حوا أنا قاعد نقول قبض دينس أنا دكتي أنا قبض دري معنا قبض دري أنا قواني جعلنا إلا إلا كلاس أصلا إلا جامعة دي إلا أنت كده حسي دون وقفة إلا يو أنت كده حسي جولة دكتي أسل راع جرني أرجع يجي له أسل راع جرني جولة إلا يو غير جولة وسلام على جولة هذا وشعلان ده تخمهن حار جولة حار دير ودن أنت كده حسي على هذا إلا رسم ريب ودن dadkii aan xataa markii aan safarada baxayna safarada isla gali jirna baa warkii tii amkaas ilaa jirne warnii aada in ku wixiisay tii maraad bixire tii maraad xataa tii am waa la ingiriiskii waa haye wali ala la ingiriiskii am maraad ala xaal dadkaas waa wixiisay aada aan jecelnahay ramadaan mubaarak ramadaanka ramadaankiisa ilaahay bashbashii barwaaqaan u gaarsiyo waa aniga xaajiga idin leh sidaas iyo nabadgelyo nabadgelyo